دنيا عصرية تاريخ ذي الرجال كسيال كنولاد يهجامي حكون يهجامي وحالجو قيمة يا ميسان يمرق فرنوة وحقبت كيس يهجامي هاسي هذا وقر بحنت نهوس وحين كوي جدنا وحقبت كجدومي هراء مدوق أرض الجامعة بوساس جرو مدنى عبد الله محمود إسماعيل مروري يلا باتن كي نوفمبر لبا كون يلا باتن وحا دورشة لعدي لغو دورتي قدومية مروري وحانا ومدول لبا اسبوع كدب وحلكة ولوريق قدق لي شقوين كهورتمين تاوله قدوان كميدوغ أرداد جامعة دا يساقو صوردي ساي قلف فرنيد او تيالي سي شقاد باحاد له هورتا الله ونقطوه ميدكو سعوتا جيد يجيها توسن وحانا هولا هيرق لي او تربادن اي نو كسو كوبي ناسي دي دان قضابي سو سعودا دانك واحبرشادا دورشادي قدومية مروري كدب وحاو سو ساري سيديه او كاقر نباين لها قرشيه ساكو ادن ارداد او هقاميه او يهي وحونا دادال بدن كبحي سيدة ارداد جامعة ديغتاه اي سان هبايراتي عليس بدن اغلا كل من اقبادها كسو جهدين عا واحبرشادا هادا واسي تاس لغو قدب وحاو دياري قرشاب بلاران او لغو قيمين يا اقبادها سي يا سيدو كلا فرصادها جرا waxaa sidoo kale qiimeynta si barbar socod diyaarinta iyo raadinta xogta iyo baahida arday walba oo jaamacadda dhigta si looga warqabo waxna looga qabto baahiyaha markaas soo wajaha ardayda waxaa la sameeyay qayb gaar ah oo ardaygu uu ku soo gudbin karo xafiiska gudoomiyaha aqbadaha soo wajaha iyo hadba culayska uu markaas u maaray waayo mirihii iyo manfaaca qorshaha sinema ay daahinay waa ay soo degdegeen waxana ka faa'iideysay arday badan durbadiiba waa lagu hawlgalay xogta laga helay ardayda waxana markii ugu horeysay isku tashay arday lacagti waxbarashada jaamacadda looga bixiyay arday lacag la'aan darteed waxbarashada uga hari lahaa waxana qodobada miisaaniyadda midowga laga bixiyay lacagtaasi talaabooyinkaasina waxa ay noqdeen guul weyn oo hoggaankan u gaaray caafimaadku waa baahi markasta taagan waxana hoggaanka ardadu ay diirada saareen sidii loo heli lahaa daryeel caafimaad oo bilaash ah haddana midowga ardada ee gudoomiye maroori uu majaraha u hayo marna kama aysan daalin raadinta fursadaha faa'iidada u leh ardayda waxaana isbitaalka carafaad ay u gudbiyeen codsi ku aadan in ardayda jaamacadda u badan haween laga taageero caafimaadka maamulka isbitaalka ayaa aqbalay codsigaasi waxaana ay sameeyeen jaangooyin iyo qiimo dhimis ardayda jaamacadda guud ahaan iyo weliba qoysaskooda qorshahaasina waxa uu noqday mid ay mahadiyeen mudantii mirihiisa guratay xiriirka midowyada kale ee jaamacadaha waxay ahayd tallaabo kale oo horey loo qaaday midowga ardayda jaamacadda boosaaso garowe waxa uu bahwadaag la yahay midowga ardayda jaamacadda ayu ee dalka Uganda waxana maamulka hore ee jaamacadda uu bixiyay dadaal badan helida xiriirkaasi gudoomiye maroorina waxa uu safar shaqo ku aaday dalkaasi si uu u hirgeliyo una sameeyo sal adag oo xiriir ah u dhaxeeya labada midow waxay noqotay markii ugu horeysay ee gudoomiye arday oo safar noocaasi u baxo sidoo kale waa markii ugu horeysay ee midowga ardayda jaamacadaha dalka iyo mid dalka dibadiisa oo xiriir iskaashi u dhaxmaro gudoomiye maroori ayaa door weyn ka ciyaaray iskaashi dhaxmara midowga ardayda jaamacadaha ee gobolka Nugaal waxana uu qalinka uu ku duugay heshiis muhiimad weyn u leh horumarinta waxbarashada ee dalka isdhexgalka ardayda si loo xoojiyo xiriirka iyo isdhexgalka ardayda waxaa xoog la saaray kulamo isbarasho oo ka dhacay meel ka baxsan goobta waxbarashada kuwaas oo badankoodu ay daahranayeen aqoon kororsi sidoo kale waxaa jiray casimaado iyo dalxiisyo kor loogu qaadayo xiriirka labada dhinac waxaa la qabtay tartan kubadda cagta ah oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee jaamacadda waxaana uu noqday tartankii ugu saameynta badnaa ee loo qabtay ardayda jaamacadda caasimadda dhexdooda wacyigelinta bulshada shaqada midowgu muddadii maroori uu majaraha u hayay waxay wacyigelin ka sameeyeen guud ahaan magaalada si gaar ah waxaa xoogga la saaray kaamamka barakacyaasha caasimadda oo tiro dhowr jeer ah oo kala dambeeyey lagu wacyigelinayay caafimaadkooda si ay uga dhowrsoomi lahaayeen khataraha markaasi dhinaca caafimaadka ah ee soo wajaha aafadii COVID-19 oo guud ahaan dunida saameysay ayaa hoggaanka ardadu waxa uu door weyn ka qaatay wacyigelinta laga sameeyey maadaama ururku markasta uu ka shaqaynayo balqabka ardayda iyo guud ahaan hadda culaysyada soo kordha kor u qaadida aqoonta ardada waxaa la qabtay kulamo aqoon isweydaarsiga oo kor loogu qaadayo garaadka iyo aqoonta aqoonyahanka waxaana kulamadaasi ka mid ahaa aqoon isweydaarsi loo qabtay ardada jaamacadda gaar ahaana kulliyadda culumta bulshada kaasi oo ka dhacay xarunta baarlamaanka Puntland muddo saddex ishaah uu socday waxaa lagu bartay qaabka baarlamaanku u shaqeeyo wax badan oo ay kororsadeenna waxa ay noqdeen kuwa ka faa'iideeyey
أقوان كرنسي كله أو كو أدن كروق عديد علم غاي برتان أي الله قد رأي مقالة بوساسو أي حرونتا دقالها بنتلان قار كم إذا أردادا شيبارك كواس ومدى إسبوع عبرانا يي هابكا أي أشاقيان قيبها الشيبار إي جامعة بوساسو مركي أي ديبوكو صولابتين وحي يغفا إيديين أردادا كله تاقيرادا دوكسيادا هو صدحة إيا سراء مدى دي قدومية مروري حفيسكا وجوغي نور تير وحا وبوغضي xarumaha waxbarashada ee ku yaala caasimadda iyo degmooyinka iyo deegaanada kale ee gobolka waxana uu kuurgal badan iyo xukraadin badan ka dib hoggaanku u damaanad qaaday waxbarashada 18 arday oo ku jira waxbarashada dugsiga sare dhameystirka dastuurka si adag ayaa looga hawlgalay dhameystirkiisa midowga iyo kala xadeynta awoodaha maamul ee hay'adaha kala duwan ee jaamacadda waxana maanta gudoomiye maroori uu ka tagayaa muddo badan oo uu qabyo qoraal aha dastuur qoran oo rasmi ah oo midowga lagu hagaajiyo waana guul weyn oo gaaray gudoomiyaha xilka maanta wareejinaya